مشرح مدحوين نكو حقين حسبق معارض كي وضني محمد علا وعبدي اياد دوينها كل لقن دقمد ذلك لقيت قلي اسكو صوبيحي ايمان تقسميين ديقان كاسي يضون الوقود جيرو ارلاها دون شوين كسومالي لان ديقان دا كل جيد لغهايا غربادة در غرغارة ايا ايقونا كميدا قوبها سيدا وين اسكو صوبيحين تاقير ياشا حسبق معارض كي وضني يضو اي مسؤولين تكردوان اي حسبق اسايلا هادلين دوينها كردوان اي ديقان دا سكو لقن baato waxaan saaray wax la yaalay wixii shuu shaahay degmada dilay ku jiray way ka soo hanay xareed iyo wax loo kala baxay dhooqa loo kala baxay maanta xareed ba soo baxday maanta dhooqadiina way degtay maanta waxaan leenahay hadii la yiraahdo halkaas ay kaga haynaynaa waa aragteen ilaa laas aanood ilaa sayla waxa loo taagan yahay xisbiga wadani kuwa saa ku dhaartaa meel baa kula dhibanaya isku mid baa nahay codka iyagu waa meel weeyaan kulmihii boorama u soo baxay shalay markii la isku daray wasiiradii lacagtii qaranka gaadiidkoodii intii boorama shalay ka soo baxday runtii inta dilaa ka badanee wadani maata u soo baxday waxaan rajaynaynaa wadani markuu guulaysto inaad ka bixi doontaan qoqobka waxaan rajaynaynaa ballami qabashadii halkaa dilintaasoo sannadood oo degmay ahayd ma ahayn degmooyinka yaryar ee magala magacaabay ma ahayn waxay ku weyday degmadeedii waan raadin doonaa haddii la yidhaaho biyo iyo baadba waa la heli haddii ilaahay yidhaaho wadani dhasho waa la heli jid waa la heli horumar shaqana waa la heli intaasoo kuna caruur wax bilaa camali insha allah bilaa camal noqon maysa haddii ilaahay yidhaa waxaan maanta inii wadnaa waa waxa tagaysay weyn waxaan maanta inii wadnaa waa waxaad ogtihii weyn xasuusin unbay naga tahay maanta anaga waa waxaad u baahnayeen annagu waxaan nahay qoladayda waqtigay socdeen hogaamiyaha ka ahay guddidii isbedel doonka ee beerweynta maxal casaan ka soconaa karaamada laidinoo soo dhawayseen aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa waxa weeyaan isku dan baan nahay isku dal baan nahay waxa umusha u dana unbaa ilmihaygana u dana hor waxa weeyaan waxaad aragtiin qabiil iyo waxba lagu meeraysanaya qabiil waxba kama jiraan oona qabyaalada ka jirin oona qoqorsirin orid walba ka dhex muuqata waxaad gaar ka garanaysaa madaxda iyo xubnaha socdahaanka baad ka garanaysaa maanta nu garan weyne kulmiyaano kulmiya wuxuu noqoy maalintaa u odayso dabadeed ku albaabka kaa xigani anigoona ku hadlaya afka reer gargaaran anigoona ku hadlaya qolo anigoona ku hadlaya xusbi waxaan ku hadlaya xusbiga wadani inaan horta u xodo waxaan raacsanayso wadani maaha sallallahu cala allah maxamed rasuul illah malihin iyo sarkeenna oo ayaan ku ridaynaa ayaan ku ridaynaa noyibkayna bedelayna waxaa inoo ballana inaan dalka bedelno oon isbedel khayr qaba u keenno ujeedna isbedelka ay ka qayb qaadato ay ka quruxsanaato maalinta shan sane kadib ayna sidaa arisiga fiicanaa waa nuux kadiye tv-ga caalamiga star magaalada buurama